wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland ayaa war saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka madax bannaan tahay doorashooyinka ka socda dowladda Soomaaliya. War saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxa uu qornaa sida tan: dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku wargelinaysaa qaramada midoobay, midowga Afrika, midowga Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay 18-kii May sannadkii 1919-kii la soo noqotay gobonimadeedii luntay sannadkii 1916-kii. Soddon sano kadib, Soomaaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, isla markaana shacabku doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta xukuumadda, sharci dejinta, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose si xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. War saxaafadeedka uu sii socday ayaa lagu yidhi, sidaa daraaddeed dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambeyn, war saxaafadeedka ayaa lagu yidhi, ugu dambeyn Soomaaliland oo ka mid ah dalalka hogaaminaya dimuqraadiyadda Afrika waxa aanay marnaba aqbalaynin in lagu soo duro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khuseynin jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.